waxay soo taraya digniinaha ay soo saarayaan Israa'iil iyo xulufadeeda kadib cabsi xoog leh oo ka soo kordhay qorshaha ay ciidamada Israa'iil ku doonayaan inay ku galaan godadka dhulka hoostiisa ka qodan ee ay Falastiiniyiintu isticmaalaan. Godadkan ka qodan dhulka hoostooda ayaa ay Hamas ku tilmaamtay hub istaraatiiji ah, waxaana Yuhuuddu marar badan ay isku dayday inay burburiso godadkaasi oo ay ka dhigto xabal wadareedo ay ku aasan yihiin dagaalyahanada guutooyinka Al-Qassam. Siiba intii lagu guda jiray dagaalkii Seefta Qudus bishii May sanadkii 2022, waxaa si cajiib ah habka loo qoday laguna ballaariyay gudaha dhulkan, taasoo filowaa ku noqotay Israa'iil isla markaana dagaalo ba'an halkaas ku dhex mareen ciidamada Israa'iil iyo kuwa Falastiin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo xoogaal ah oo ku sugan galbeedka iyo gobolka in ciidamada Falastiiniyiintu oo ay hoggaaminayaan ciidanka xarakada iska caabinta Islaamiga ah ee Hamas ay gacanta ku hayaan qaybaha kala duwan ee godadkan ku hoos yaalla marinka Qasa, kuwaasoo dherer ahaan ku fadhiya dhul gaadhaya ilaa 360 kilomitir oo laba jibaaran oo ay ku jiraan godad wax laga soo weerari karo, kuwa hubka laga soo gudbiyo, iyo weliba kuwa hubka lagu kaydiyo. Waxaana godadkan sidoo kale ku yaala talisyo ciidan oo howlgalada military lagu qorsheeyo. Dhinaciisana sarkaal Mareykan ayaa sheegay in dowladda Mareykanku filayso inay ciidamada Israa'iil ay la kulmi doonaan khatar aan horey loo arag, maadaama ay la dagaalami doonaan ciidanka muqaamada Falastiiniyiinta iyagoo isku dayaya inay badbaadiyaan maxaabiista ku xidhan godadka dhulka hoosteeda mara. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa dib u xasuusiyay Israa'iil dagaalka ay ciidamada Ciraaq la galeen kooxda ISIS ee socday 9 bilood si ay dib ugu qabsadaan magaalada Mosul, isagoo sheegay in laga yaabo intaasi sahlanayd marka la barbar dhigo waxa haleeli doona askarta Israa'iil ee ku sugaya marinka Qasa iyo weliba godadka, maadaama ay u badan tahay inay la kulmi doonaan qaraxyo, miinooyin iyo dagaalo halis ah oo daran. Inkastoo Israa'iil ay wax badan ku bixisay sidii loo ogaan lahaa godadkan dhulka hoosteeda xogta ku duugan oo ay ku jiraan goobaha istaraatiijiga ah ee laga galo godkan dhulka hoostiisa, iyadoo ay ku rakiban yihiin dareemayaal ay ugu yeedheen derbiga birta, khubarada ammaanku waxay rumaysan yihiin in ciidamada muqaamada Falastiiniyiintu leeyihiin godad ku xidha dunida inteeda kale marka la eego sida buuxda ee Israa'iil u maamusho marinka hawada iyo badda ee Qasa. Mashruucan qodista godadka marinka Qasa waxa uu soo bilowday 1990-yadii markii qaar ka mid ah qoysaska degan Qasa, gaar ahaan labada dhinac ee xindaabku kala qaybiyey ee magaalada Rafah. Dhinaceedana Falastiin iyo Masar waxay hindiseen qodista godadka dhulka hoosteeda maraha, ujeeduna waxay ahayd tahriiminta hubka fudud iyo weliba badeecadaha. Sanadkii 2000 gaar ahaan xilligii lagu jiray intifaaladii Aqsa, ciidanka Falastiiniyiintu waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan godadka si ay hub u soo geliyaan marinka Qasa una horumariyaan hubkooda maxalliga ah. Waxay kaloo keensadeen qoryaha sida AK-47-ka, RPG iyo qoryaha dhexdhexaadka ah, iyagoo hubkani uu soo marayo wadooyinka dhulka hoosteeda ee ka soo bilowday magaalada Rafax, waxaana hubkan uga imaan jiray dalalka gobolka ee Masar iyo weliba Suudaan iyo Yemen iyo Iran ay ka midka yihiin. Guutooyinka Al-Qassam waxay fuliyeen howlgalkii la baxay tarmiid ee lagu qarxiyey milatariga Israa'iil ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Qasa, iyadoo loo adeegsaday god 150 mitir qodan oo miina ka buuxdo, islamarkaana goobtaas hoosteeda lagu aasay waxyaalo badan oo qarax sameeya, waxaana ku dhintay halkaas ilaa 5 qof oo ahaa askartii goobta ku sugnaa, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Howlgalkan oo maalintaasi kadib daah furay waxa loo yaqaano hubka godadka ee istaraatiijiga ah. Hubkan waxaa guutooyinka Al-Qassam ay u adeegsadeen tiro howlgallo gaar ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo ciidan oo ku yaala xuduud beenaadka marinka Qasa, kuwaasi oo kale ah qarax lagu fuliyey goob lagu magacaabo Hardoon 2003-dii. Waxaa kaloo isna howlgal qorshaysan lagu fuliyey xerada military ee Maxfuusa iyo howlgalkii lagu qaaday iskoyska Rafax sanadii 2004-tii, taasoo ay ku dhinteen 23 qof oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Yuhuudda, waxayna ahayd mid ka mid ah sababaha soo dedejisay go'aanka Israa'iil ee ka bixitaanka marinka Qasa ee sanadkii 2005-tii. Waxaana guushaasi Xamaas ay ka gaadhay dagaalkii Qasa iyo ka bixitaankii ay si buuxda uga baxeen halkaasi Yuhuudda, oo calaamad u ahayd dhammaadka xilligii loo isticmaali jiray Israa'iil godadka si loo bartilmaameysado goobaha ay xoogga ku haystaan wakhtigaasi. Waxaana gabi ahaanba marinka Qasa uu gacanta u galay ciidamada Falastiiniyiinta. Waxaana godadkii ugu horreeyey ee dagaal loo adeegsaday uu dhacay 25-kii bishii Juun sanadkii 2006-dii, taasi oo ahayd wax ka yar hal sanno kadib markii Israa'iil ay ka baxday Qasa, halkaasi oo guutooyinka Al-Qassam iyo Naasir Saalax iyo ciidanka Islaamka ay si wada jir ah u fuliyeen howlgallo gaadhay goobo ay ku sugnaayeen cadowga.
iyagoo bartilmaameedsaday goob military oo lagu magacaabo Camp Shalom oo ku taala gudaha dhulka Israa'iil ay qabsatay tan iyo sanadii 1948. Hawlgalkan ayaa ahaa mid lagu soo dhexmaray god ku yaala dhulka hoostiisa, waxaana weerarkaasi lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada military-ga Israa'iil. Waxaana lagu soo qabtay askari saddexaad oo lagu magacaabi jiray Gilad Shalit, waxaana dib loogu celiyay marinka qasa halkaasi oo ku sugnaa 5 sano ka hor intii aan lagu siideyn heshiiskii Wafa al-Ahrar ee maxaabiista lagu kala bedelanay. Kadib markii ciidamada Hamas ay la wareegeen gacan ku haynta marinka qasa bishii Juun sanadii 2007, xilligaasi oo Israa'iil go'doomin ku soo rogtay marinka oo dhan, isticmaalka godadkan ayaa dib u soo noqday sidii hore u ahaan jirtayba, waxaana bilowday in loo adeegsado sahayda, shidaalka iyo cuntada inay soo galaan marinka Israa'iil ay go'doomisay weliba dhinaca xadka Falastiin la leedahay Masar. Magaalada Rafax ayaa isu rogtay magaalo madaxda loogu isticmaalka badan yahay ee la soo geliyo wax kasta oo loo baahdo godadka hoostooda, kuwaasi oo boqolaal kiilomitir in ka badan gaarayay sanadkii 2009. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in godadkan loo adeegsaday hubka qarsoodiga ah ee la soo geliyo dhulka Falastiin, waxayna goobahaas la beegsatay duqeymo xoogan oo ay gebi ahaanba ku burburiyeen intii ay howlgalkii ku jireen sanadkii 2008-2009. Hase yeeshee, godadkan dhulka hoostiisa mara ayaa shaqadoodu sii labajibaarantay, tiradooduna way sii korodhay, waxaana lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan. Markii uu Cabdifataax Al-Siisi la wareegay talada dalka Masar, ciidamada Masar ayaa markii dambe bilaabay howlgallo ciidan oo aad u ballaadhan oo qorshahoodu ahaa inay aag difaac ka samaystaan xuduudka Masar ay la leedahay marinka qasa, kuwaasi oo ay ku burburiyeen godad badan oo dhulka hoostiisa mara oo qaarkood hab ganacsi u shaqayn jiray. Waxaase xilligaasi guutooyinka Al-Qassam ay dagaal qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah ka wadeen marinka qasa, kaasi oo ciwaankiisu ahaa Dahfurka hubka istaraatiijiga ah, iyadoo oo la sameeyey cutubyo ku takhasusay qodista godadka iyo weliba furitaanka 10 kiilomitir oo ka mid ah godadkan, kuwaasi oo loo qaybiyey 3 nooc oo kala ah godadka weerarka. Kuwan waxaa loogu talagalay in looga gudbo xuduud beenaadka markii la doono in weerar lagu qaado khadadka shisheeye ee ciidamada Israa'iil fadhiyaan. Godadka difaaca ayaa yana jira, kuwaasi oo loo adeegsado gudaha dhulka Falastiin si loo sameeyo weeraro gaadmo ah, iyo in ciidamada Hamas isaga kala gooshaan iyaga oo ka dhuumanaya indhaha diyaaradaha Israa'iil iyo duqeymahooda. Godadka saadka ayaa yana jira, waxaana loo isticmaalaa talisyada iyo qolalka maamul ee ciidan ee lagu maareeyo dagaalada hagida, dagaalyahanada, taliyaasha goobaha guriyeynta, kaydinta rasaasta iyo weliba agabka militariga iyo weliba ururinta kooxaha dagaalyahanada. Waxaa kale oo ku jira qolal iyo shabakado isgaarsiineed oo halkaasi ku yaalla. Waxaa isna jira derbiga birta. Israa'iil waxay ku dhawaaqday bilowgii sanadii 2016 dhismaha derbi oo kor iyo dhulba ah oo dhererkiisu yahay 65 kiilomitir si gebi ahaanba loo baabiyo fikradda godadka weerarada uga imaanaya, waxayna shaqadu socotay 3 sano iyo badh, iyadoo kharashka ku baxay uu gaarayay $1.1 bilyan. Derbigan ayaa ahaa deyr bir ah oo dhererkiisu yahay 6 mitir iyo derbi shub ah oo lagu xoojiyey dhulka hoostiisa, waxaana lagu rakibay dareemayaal lagu ogaanayo godadka dhulka hoostiisa mara, waxaana u sii dheeraa raadaalada qalabka wax lagu baadha iyo weliba qalabka wax lagu ogaanaya ee fogaan aragga iyo weliba xarumo ilaalineed oo ay ku rakiban yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ee meelaha fogfog laga hago. Hase haatee, waxaas oo dhan aroornimadii Sabtidii 7 bisha Oktoobar markay ku beegneed ee sanadkan, dagaalyahanada Al-Qassam waxay ka gudbeen xayndaabkaas adag, waxayna halkaasi ku burburiyeen khuraafaadkii iyo malaawaalkii beenta ahaa ee yuhuuddu ku qabeen derbiga birta ah ee ay ka dhistay xuduud beenaadka marinka qasa, kaasoo yuhuuddu ka aaminsanayd in sannada ah inuu derbigan yahay mid adag oo aan la soo dhaafi karin, waxayna arrintaasi soo afjartay rajadii iyo weliba hamigii Israa'iil ay ka lahayd inay hor istaagto amaba caburiso Falastiiniyiinta iyo weliba xoogaga Hamas. Waa barnaamijkeenu Xulashada Dunida oo aad kala socoteen warbaahinta ballaadhan ee Horfadhi Media.